kulanti wacan daawadayaal meelbo dunida iyo daafaheeda aad ka joogtaan kuna soo dhawaada arrinta xasaasiga ah ee maalmahan soomaaliya ka cusub maxaa ka dhacay addis ababa ayaynu arrintan ama wareysigan goonida ama gaarka aynu ku falanqaynaynaa waxaynu ku faraxsannahay wareysiga inuu marti inoogu yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya sidoo kalena ahaa safiirkeenna u fadhiya soomaaliya washington ama dalkan maraykanka ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ah iyo xalinta khilaafaadka ambassador axmed ciise cawad ambassador ku soo dhowow somali t v marka ugu horeysa waa dhowahay maxamuud jilyadeyn waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha iyo howlwadeenada somali t v waa mahadsantahay shukran aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ambassador ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo maxay tahay habmaamuuska madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u qalmay ethoobiya marka uu tegay hadda taas oo hoos looga dhigay lagana sheekeynayo una ka hadlay arrintaas marka diblomaasiyadda marka la eego maxay tahay ma habmaamuuska iyo brotokoolka madaxweynaha hoos looga dhigay ma maqal anigu wararka aan hayo wax muujinaya in habmaamuuskii madaxweynaha hoos looga dhigay. Waxyaabaha aadka hadda loo hadalhayo waxaa ka mid ah in marka meesha uu tegay qaabkii uu lahaa xaqa qadrihi in loo qadariyo aan loo qadarin sida ay Soomaaliya ku eedeynayso Ethiopia, sidoo kale u socodkii uu u socday meesha uu ka dhacayo shirka oo laftirkeeda la sheegay in uusan loo fududeynin oo laga hor istaagay arrimahaas diblomaasiyad ahaan ayaa laga la hadalhayaa say kula tahay arrintaas waxaan dhegeystay wareysi uu bixiyey ama hadal uu jeediyey kusimaha wasiirka arrimaha dibadda marka haddaan hadalkiisa si fiican u fahmay waxaa jirta isafgaran waa ku yimid maxaa la yihahdaa securityga madaxweynaha waxaa kaloo la sheegay in madaxweynuhu isagoo madaxweynaha jabuuti la socda uusan maaragtay dariiqii loo banaynin marka labada arrimood ayaan maqlay midda horeeto waxa weeyaan ma labaduba arrimo oo dee diblomaasiyad hoos loo dhigay ama brotokol hoos loo dhigay ah oo wax weyna uma arko mid weeyo securityga waxaa mas-uul ka ah dalka martida loo yahay madaxweynuhu meesha wuxuu u tegay shirka madaxda afrikaanka xarunta afrikaanka ayaa meesha ku taala marka m a u da xarunteeda midowda afrika xaruntiisa marka shir madaxda afrikaanku sanadkiiba ay mar yeeshaan buu meesha u tegey hadda intuu joogo golaha shirku ka dhacayo meesha xarunta magaalada nabadgelyadeeda waxaa sugaya dalka martida loo yahay markuu meesha joogana dabcan wuxuu ku jiraa a u da maxaa la yihahdaa xarunteedii oo meel hadda meel afrikaanku iska leeyihiin oo ah safaaradoo kaleetaa way jirtaa dalal iyagu aan isku aaminin maxaa la yihahdaa securityga dalka ethoobia oo ciidamo kaxaysta ama security ciidamo nabadgelyadooda madaxweynaha suga ka haysta dalka aan xusuusto waxaa weeye dalka masar 2019 marba waxaa dhici gaaray isku dhac dhex mari lahaa
حمين عشا هوتيل لغو قبريي حي حياة اللي يرادو إذا ماذا مدحوينها مساردة سيسي للسعودي إذا ماذا نبدي نبدي هوتيل كسوية مدحوين ياشا عشا كلها مارت محلي هذا إيتوبيان كها تن مساري ده مركب وحي كتما ده كتم هذا كهر أيام مدحويني غريتو مصر حسن مبارك أيام قدري قاري مقارنة عبد الصواب وحن مليني سقاشني يا صدح دي إني أحيد إيو ده مدحوينها هذا جوجا مصر سيسي أولادي دحمرتي السجا إيو مملكي كوري كوحدة اللي يرادو محالي هذا كوحدة اللي يرادو أخوان المسلمين أيا جرتي ولول وكقبي نبت قريديس مدحوينها محالي هذا نبت قريديس انت بدن مدحوينيا شكليتو اذا من بتقليو كحيستان ويجا لا صعده ميتشيلان ضد بروتوكول مبرعه معايا لي سو جدا بتقليو دالكا مرتدي هي ايا جري مثلا مريكان كو او كليتو ويو انت حرونو اه او سند كاستا هالمر لو قبطو شير مدحدو لما تاغان سكيورتي لما تاغان جامعه عربته ومعاليها سنة كي مر قاهرة لغو شيرو مدحوين ياشو اي كوشيران ايادنا معاليها دا لما اما دالك لكوشيران با لما قبتو معاليها دا دالكو مكا حيستو سكيورتي جيس مركا ارينتا او ارينتا سكيورتي جيس اللي حريرتا و ارين دي عادم ماها ان دالك مدحوينها ايماني اي ويسو سكيورتي وتو لكن هدي اي جفتو كالسوني درج جفتا سيدا مساري دا انكو شايفو كالتو سكويت وك حايستان وين ايمان كرتا مركاسي هدان سيفي عن لو كوردينيت غرين اما لو حريرين ان مركاسات غرين وو يمادو لكن دا وارين راري دعضو ارين مارتي دبلوماسية وين بوق وين دارين كرتا ماه ارين تالا بعضو المقليو شايفو دريقي كحن من إيادنا و تاسوا الله يهبا محايا لي مدحوين ياشو مركي السعودان شركة دريقة والله بني ياهو وحال السعودة وحا هور سعودة محالي لهذا وحا هور سعودة إذا ما الله قلت لك بوليس كها هور كعا وقاريقان ماركتي بوليس كو قيلية وطا ودريقة وكتعمل وعلى فيلا يا مدحوينة والمركو ميش صوم مريو سدا ساعة نقلك وأهم جري مركة لكن أرين تاسي وركة وزير كان مغلي وحوية مدحوينها صوماليا يا مدحوينها جيبوتي أسلا السعودية وقاريقة مدحوينها جيبوتي ومدحوينة وكل شيء مركة تويد جيبوتي وعبانا السنة وأرين تاكا عبانا السنة ما مقل marka maxaa inaga ina ku gaara maxaa yar waxa dhici kara dibna aadan baa leeyahay khalad waxa dhici kara isgaarsiinta la xiriirta laakiin hadii ay tahay wax madaxweynaha lagu maaritay gaari ino gaara oo safaaradda Soomaaliya ay leedahay hadday jiri lahayd oo maaritay markaas ay arrintaas dhici lahayd waa nagu gaar ahaan lahayd waa la yaab waxa halaga yaabi lahaa inaynu maaragtay waana arrin la xallin karo inaynu inaanu arrintaas maaragtay ka safaaraddu ay ka cad ay ka muujin lahayd dhibta dhacday isla markaba waxaa jira maaragtay lines oo emergency lines la yiraahdo oo xiriir telefoon oo degdeg ah oo ama AU da loo diri karo ama dowladda martida loo yahay oo safaaraddu ay kartay marka لكن هذه انت مدد ماشي لغو هاي ايو انا لو بشي ايجين وكما ور هاي يعني ما دام انا ماشي جوجين لكن سوحا عجيبة إلا يري مدحوينها جيبوتي بي مدحوينها اندس للسعودين جيبوتي بي نايسا دعوة
أيسن قبيل أنت أنا نيجي أوجه أمباسر أمباسر وركو وحي شيء يعني إن جيبوتي مدحوينها جيبوتي رئيستي ساي هيد أو كلية مركي أو فرج كلي وعي أو مركه هري بابور كي سي يا سجا هاب كي سي ي ي بابور كو قادن لها الحيري أما لهور يستاجي كدبنا ونقطي أن كلية ماشى ومعينك بضيبة إنه مدحوينها راعه أما وركو سي حتى قيب قريان إن له خاص بي إنه مدحوينها سرعه تاسع ضيد عضي كور هذا وركان مقلي ساش شيء جميل وركان مقلي يروح شيء جيا إن مدحوينها وكسر ده هاي قارجي إثيوبيا كسر ديري لهاين سد دراد ذو ويرتي محلي هذا مدحوينها جيبوتي مركز تاسي و وعلاد النجاينا حيستو النجا سفارة دهينو ورتد دلالك مرتدى آه يجو هدي ما هي يجو واجب كماها إني مرتدى تمد بابور سيان عدد مريكن كتكتيد يو أنت مريكن التجيو مدح وينها أما بابور سفارة دولة ضحي أي لغوة ضع يو في دقيقة كريتو أما بابور بالكريستا إتوبيا سلو كلام سمين كلا wadamada qaar kood oo og in safaaradaha dalalka qaar kood sida Soomaaliya oo kale ay tabar diray facilities kooda ama waxyaabaha ay haystaan ay yar tahay ayaa dalalka jooga ay baabuur soo diraan especially dalalka carabta iyo afrikaanka oo kale ta sameeya mareykanka iyo yurub iyo iyagu waxaana sameeyaan baabuur baad kristianisa oo meel baabuur ay kristi leeyihiin safaaruuduna baabuur ba waxaa laga filayaa safaaradu inay leeyihiin baabuur ku filan oo maaragtay madaxdooda wada marka inaga marka haddii aynu Itoobiyaankii uga baahanay hadde iyaga waajib kuma aha marka waxoogaa waa deeqsinimo xumo weeye bakhaylnimo weeye inay la soo daahaan baabuurkii madaxweynaha ama aysan na siinin laakiin de waxaynu حق ولا نهاية ما مركا أنا ورك أنا هي واحد ويا بابور كي توبي عن كلام في السؤال ده هاي مركز بابور كي مدعوين هو راعي بابور كي جيبوتي مركا ورك أنا مغلي يا واحد ويا طريقي كجرين سو مدعوين على السعودة طريقي أوس مركا أوس السعودية شركة على هوتيل كلا جنب حيو الله سي السعودة دجان كم مدعوين على جنب حيو الله سي السعودة حرنت أي يودا ayaan dariiqii loo banayn kaas way warkaan ka fahmay warka wasiirka marka ka saas haday tahay Djiboutiyaankii dacwad ma qabaan marka inaga maxaa ku gaaray gartay ambassador madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuu la socday in ay asaga iyo Itoobiya ama anaga Soomaalida ah iyo dalkan Itoobiya ay ka dhaxayso xiisad adag ayaamahan dambe khadbooyinkiisa wadan wuxuu ku tilmaamay cadaw ah adiga waxaad sheegtay sida aad hadaf sheegtay in madaxweynayaasha qaar sida madaxweyne Xusni Mubaarak kadib markuu sigtay iyo Siisiba hadda Cabdulaziz Siisiba inay wafdi gooda markay ka haysanayaan ay sii wataan ciidamo ma samayn karni annaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga laftirkiisa maadaama uu arko xiisadda uuna ogyahay saas ma samayn karay su-aasha qaybteeda koowaad qaybta labaadna maadaama siyaasiyiin badan ay ka digayeen arrinta taagan oo ay sheegayeen in walaac badan ay halkaas ka muujinayeen madaxweyne Xasan ma la dhihi karaa marka hadduusan ciidamo kaxaysan walaaca siyaasiyiinta ay muujinayeenna uusan maalan asagii ka baaqanin aadista meesha ama qof kale uusan dirin maalan wuu dhayalsaday walaacii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay muujinayeen oo madaxweynaha hadduu aado in wax uun dhici karaan ama wax kale sida hadda muuqataba maalan ama uu cabashada sheeganayaba hadda ma kula tahay inuu dhayalsaday madaxweynaha maalan walaacii siyaasiyiinta ay muujinayeen asaga laftigiisa marka uusan aada uga fakerin ama talooyin badan uusan suubin oo la taliyaal badan uusan lahayn ma la isdhihi karaa walaalow horta dee haddii uu jiro madaxweynaha masaarida sababta uu ciidamo security badan u kaxaysta waan ku sheegay waxa weeyaan madaxweynihii ka horreeyay ayaa
حسن مبارك ايام مر لقد اللي قاري اديس ابابا وحير كوفا كذا وحرير كالسودان ولوي دي اني كدن بيسي اسكو ديغا ديل كاس ايتوبيا ايكو كلا حمادين ايو مدحوين السيسي وحالات ديس نبت قريدة خلاف كالسياسة ديالي كدعي مصر يسيدي ثولا دقمي محمد مرسي يو كوح دي سي ودي ما شبه دان اجرتي ومارتي وسيسو سكيورتي يسا مركز تاو كاقابو داري داريان قارة كاس كليان تسالة وسوقاتي مدحوينها سوماليا خطر أساق شخصية وإتوبيا كقاعدين دين وإنو إيدامو إنو بتقليو كحيستو ماركين ماركو خلاف كإنك إتوبيا يسوماليا أولا حيستو وكو سابسن وحان لو يقان إمو يوغا أما إذا بقرت ك سوماليا أنت يدحمري حالي هذا إتوبيا وقف وين إثيوبيا صوماليا كجشيء وواحد دبلوماسيات دافسي سنة يو بروتوكول تشبين حركة شروع ضغوطة على الدون دلالك البحر يكون رغمان وارين قارة وصوماليا كعبان يسي إثيوبيا كو عيب يسنتحي لكن سكيورتي مدحوينها إستغا شركة إثيوبيا شركة مدحضة أفريكان كقيب قلي ماشي هو حرمتي افريكان كمركا خطر سيجار وعدن سيد مدعوين مساريد وكليتو مجرين مركا باهي سكيورتي ماركين ارنت تن تلاد سياسيين تي وحاسيو ارنت سي انيغا ايما موقتو ومره مدحوينه وحوكا قيب قليه شركة مدح ذا أفريكان مدح إنه متجن إثيوبيا دولة إثيوبيا وخلاف كنا قد حي إنه متجن حرنت أي يودا هي نقطتين يقطع له عد سوا مركا مدح إنه مركا شركة أسكت يبقى له كم خلد أنا عمين عيب ملح سلوك كله سيدا يتلمامي يعني سياسيين تقار كود مدحوينو موشين كري مارتي إنسان صوماليا كفر حسنين سيدا سيتوبيا ونقنتي إيسان رالي كاهين قفكا إي كالقلين محالي هذا قرن مدى صوماليا مدح بنانيد صوماليا من مدى صوماليا سيدا درادي مدحوينو غوسوا وديك كري وفدق الصومالي وقيم قرية شركاس ووزير كأرمها الدبادة أي لود الكري and by the way سيدة نبتع شركة مدحضة عم السامت أرمان أفريكا ماي أفريكا كرية ماها شركة الدون كيسوي مادان ودن خصب ماها إن مدحوينه وطوه dalal badan madaxweynayaashoodu hawlo badan oo iyala jirto kan uga muhiimsan ee tagida shirkaas midalan AU da waxa la yiraahdaa haddii ugu badato konton iyo afar ilaa konton iyo shan dal ayaa Afrika ka kooban tahay konton iyo shan marka AU da AU da waxa aqoonsan tahay dal madax banaa oo aqoonsan tahay wadanka loo yaqaano وسترن صحارى اما قلبيتك صحارى و مارتي ادون كنتي سكر ان لقاها قون سنين مركا مركز الادراد الضلال كسنت كي ما ده اما انكر شركاس كونتر يشنوي ايود يو انتو هاي قون سنت هاي افرتني كونتر يافر ضلوا افريكان وصحارى ده لقاها قون سنين مركا كونتر يافر تاما كونتر يشنتا زارتو اوديجي مو ذي ما ذان شركة ما ذا حن ولي بس شركة أفريقان كإيمانين أي أجلة وزير أري مدبد أما وكم مثله أما هدي رئيس الوزراء اللي حتى رئيس الوزراء هو سني ما بجرا ودم رئيس الوزراء هو هي قبر من تجا أجلة واحد حنين heads of state and governments بير هذا مركب ما ذا حوينا هالضلكة
ama ra'iisul wasaaraha maamulka xukuumadda madaxda ka ah ayaa dalka masar marka waxaa la yidhaahdaa afrika hadday sanadkii hesho koramka hadday buuxiso bay nasiib leedahay marka innaga dalalka innagoo kaleeta oo dee dayaca ina haysta daraaddeed madaxweyneyaasheennu ay maaragtay iska jecel yihiin inay shir kasta ka qayb galaan joogaan maadaama ayna sida dalalka kaleeto aynaan mashquul u ahayn de shir kasta waa iska tagnaa innagu laakiin madaxweyneyaashu dham ma tagaan qaar baa waxaa laga yaabaa hawl uga muhiimsan shirkaas auda oo iska rutiin ah la yaqaano waxa maaragtay kasoo baxaya ama dan gaaro oo dalka ugu jirta markaa aysan jirin in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu tago marka madaxweynuhuna saa waa samayn karay weliba gaar ahaan maadaama hadda etoobiya aynu maaragtay maxaainagu xadgudbeen oo colaad iyo noo muujiyeen arrintaas marka madaxweynuhu uu ka baaqsan karay inuu tago laakiin inuu tago waa choice isagu leeyahay oo madaxweyneyaasha afrikaanka ku kulmiya etoobiya uma u tegin laguma eedayn karo marka taas laakiin soomaaliya wasiir arrimo dibad maba leh hadda xaaladda hadda taagana xoogaa xasaasi maadaama ay tahay wuxuu arkaa laga yaabaa arrin kulan inay tahay marka inuu tago soo muhiim ahayn may muhiim ah waa aniga sheegay dee wasiir waxaa jooga kusimaha wasiir baa jooga kusimaha wasiirku markuu joogo dee waa booskii wasiirku jooga marka dhinaca kale maha ambasador baa u dirsan karta for example dalka eritrea for a long time muddo badan daraadee muddo badan safiirkooda adisaba u jooga keliya shirka metelgeri fiiri qofka dalka metelaya ayaa madaxweynihii booskii sii jooga marka safiir buu noqon karaa wasiirka arrimaha dibadduu noqon karaa qof kaloo la diray buu noqon karaa hadda waxaa igu maqaalaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maxaa la yihahdaa soomaaliya uu joogo marka ciidan la-aan ma jirin marka madaxweynuhu isaguna inuu tagona iyaduna dembi iyo ceeb maaha inuu ka baaqsadana dalal badan baa sameeya way dhacda waa aniga tusaale kusoo qaada marka laakiin markaan soo duuduubo samariga ahaan hadalkaaga waxaa u badnaa maadaama ethoobiya iminka iyo soomaaliya ay isku kacsan yihiin shirkan ethoobiya oo ka dhacayo ixtijaajan calaa qaanuuniyatihim soo qaabka ay u dhaqmeen ku mudaharaadaya iyo qaabka ay suubiyeen oo weji arrinta xun dee foosha xun ee soomaaliya inay kusoo xadgudbeen ah waxaa fiicnaan lahayd inuu u diro qofaan madaxweyne ahayn oo matalan wasiir camal uu u diraa fiicnaan lahayd taas waa fahmay arrinta hadda dhaca may walaalo anigu xukunkaa ma raba inaan rido inuu tagana ceeb ma ahayn maxaa yeele shirku waa shir madaxda afrikaanka shir adisababa shir etoobiya ku saabsan ma ahayn marka madaxweynuhu inuu shirkaa tago ceeb maaha laakiin waxaan kuu sheegay option kale macna inuu ka maarmi karay oo innaga waxaaba inoo dhaxaysa hadda khilaaf etoobiya oo xadgudub weyna nagu sameeyeen laakiin madax aan etoobiya xadgudub u dhaxaynin ayaa madaxdu arrimo kaleeto uga muhiimsan ku mashquulsan yihiin madaxdoo dhammi ma shirarka kama qayb gasho oo dad bay dirsadaanin maaragtay dad kaloo dowladda ka tirsan marka waxaad tuhmaysaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud laftirkiisu safarkiisa inuu zaa'id u badan yahay oo marar uu ka qayb galo meelo uu ka baaqsan karo ama dadka qaar say dhahaanba safarka badan iyo duulistiisa ay fara badan tahay oo balood camal ay hadda noqonayso ma raba inaan isaga tuhmo waxaan sheegaya keliya sida caadadu tahay hadda madaxweynahan madaxweyne xasan sheekh sida muuqata socodkiisa dalalka ku tegayaa waa ka badan yahay socodka madaxweyneyaashii ka horreeyey maxaashe ka horreeyey marar baa shirarka waxaa uga qayb geli jiray maxaa la yihahda ra'iisul wasaaraha ama waxaa uga qayb geli jiray wasiirka arrimaha dibadda anigu markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa shirar aan keligay tegay ayaa jirtay oon dalka soomaaliya ku matelayay marka madaxweynahani hadda isagu waxaa muuqata sababta waxay rabtaa ahaatee
inuu shir kasta uu rabo inuu isagu tago. Laakiin dee ma aha, waa mid leeyahay wuxuu tagayaa waa samidyo. Laakiin shirar kaleeto oo matalan shir UN-ta ka dhacay oo la ii sheegayay Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay oo wasiirka arrimaha dibadda inuu tago ku filay oo madaxweynuhu tagay baa jirtay. Marka waxay u ekaanaysaa in aynu hawl gudihii inoo taala dalkii inaysan oo badan aysan jirin oo madaxweynaha u dhib yar tahay inuu shirarka aado isagu shir kasta inuu isagu aado. Gartay ambassador mis leedahay bunbunis baa ku jira wixii dhacay oo ka dhacay masalan Ethiopia hadda Addis Ababa, waxyaabo dabiici ah oo shirarka ka dhaco unbay ahaayeen, madaxweynahana xoogaa wuu sii bunbuninayaa oo waxaa ku jiro waxyaabihii dabiici maadaama la ishayo xoogaa kicinaha ku jirto iyo bunbunis yar, ama fahan u fahmay in asaga wax caadi ah lagu sii masalan lagu xumeynayay oo hab dhaqankiisa hab maamuuskiisa hoos loo dhigay, iyadoo taas aysan aad u jirin ma tuhmaysaa? Because marka aan warkaaga si fiican u dhageystay, adoo khabiir ku xeel dheer ah khilaafaadka xalintooda iyo arrinta diblomaasiyadda, aqoonyahana in badan diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey, ambassadorka Washington fadhiyey ah, sida aa u jawaabaysay su-aalaha bilowgooda, si xoogaa waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo hadda ku daawanaya in badan oo kamid ah xamaasadaha ku kacsan kadib markii madaxweynaha ay dhageysteen asoo Itoobiya ka cabanayo. Marka aan si fiican u dhuuxay hadalkana, waxyaabahan inay dhici karaan camal baan ka dareemay. Marka ma isla leedahay ama ma la isdhihi karaa maadaama ay xiisad jirto, xiisadda ayuu baasiin kusii shubayaa madaxweynaha oo sii kicinaya dantuu rabo ha ka lahaaday, ma la isdhihi karaa? Walaalow, arigu facts ma sheegi karaa, ma rabo inaan judgment inaan xukun rido, meeshiina ma joogin. Marka ka badin waxa inay tahay iyo maaragtay ma xukmin karo. Waxaanse kuu sheegayaa laba arrimood in la kala qaado. Midna waa arrin ku saabsan gafka laga galay iyo khatarta maaragtay Ethiopia ay ku hayso midnimada Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya, oo ah inay gobol Soomaaliya sheeganayso heshiis la gashay. Arrintan markii ugu horreysay ma ay dhicin. Hadda kahor ayaa anigu markaan wasiirka ahaa ay Imaaraadka iyo Ethiopia isla socdaa, ay dekedda berbera heshiis kala saxiixdeen, waxaa la yidhaahdaa Ethiopia, waxaan leeyahay Somaliland. Anigu markaa cabashaan ka samaynay sidii aan u maamulay waagaas waxay ahayd arrin maxaa layihahdaa bilowgii anu maaragtay ku ceeba Ethiopia iyo Imaaraadku ay ku ceebobi lahaayeen. Mar dambe ayaa farsamooyin annaga naga khaldamay arrintii jiha kala qaadatay. Waan u ekaanay anagu Imaaraadka inaanu ka gardaranahay si mar safiirkoodii joogay xamar u joogay mar la weeraray oo kaleeto iyo waxaas ama uu yiri waa la weeraray. Marka mararka qaarkood marka diblomaasiyadaadu aysan xoogganayn, waxaa kaa dhici kara khalad ah inaad waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabo kale oo yaryara ay iska kaa galaan. Marka arrinta ah inaynu difaacno qaranimadeena iyo midnimada dalkeena waa muhiim. Innaga ku garleh oo UN-ta iyo AU-da iyo carabta iyo dalalka adduunka intoo ay nagu garsiiyeen oo dee sharci cad weeye waa violation ama gef Ethiopia laga galayso oo dembi weyna. Markaas ka dagaalano oo ka dagaalno waxaan ka wadaa inaynu ciidan weerar qaadna kama wada, waxaan ka wadaa inaynu arrinta ka idno la yidhaahda Ethiopia gafka ay gashay wayna dhacday taas marka dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay. Arrinta ah protocol iyo madaxweynaha security-giisa
سكيورتي إثيوبيا إس قبصدي قاربة محالي هذا سعود كيسي ضاحي إيه وح لم يده أنا قال إلى ما أها إنيلو هدي حتى جبت وحلي هذا بروتوكول مسها أما قف بروتوكول ودعا أدونك وحا يقول مقالة فور إكزامبل مركي مدحوينها الصومالية حسن شيخ على مسار كيسي ما دام انه انجا بروتوكول كان وسن دلك انستيوشنز كان ولي سن جنين وحا يقول مقاله مدحدي تيميد قاربه دياره 3 ساعه كو جيري او امارات كي سعوديه ايو انو غوب جوج ما هاي لك وكي سو غاري او حاليس اوتا كو نقطه اني حتى اسكن نقدان مركا ولا كع ما هتبر دري نقون كرتا دلك افريكان كو اسك تبر دري اما حد ولا كع تاي حتى وحوين عاد جاي كويلي كرتو مجفتو واد واد كوخس الكل بروتوكول كوحوي يسدي حبون على هاي إن لقول سودة ويجي عاد جاي هدي عن جرجا إما هذا أنا جا إريد عاد يقول كل مكرتا هذا ما رتي إمو كني احترام بدن هدا رتي نقول كاس كفر دين كرتا أنت عن كسر جلي يوم وقت ويكلا ويكلا بروح بدن تا مرك إنا أنا هلا كان هذا حساب مدامة مدامة مدام هذا حساب حساب إيتاجن أمباسدر محاك كسو هجاتي محاك كسو هجاتي حل عن حساب إيتاجن تاعي يقاب كان احترام درجة إيه مدحوينها الصومالي لا والله ما حاس كسو هجاتي وحن معنين ويا إن أي إن أنت عن كلا صاره ومن أن حقول إن هاي وإيتاي إن وإن إن بلي تلقرين إن يرين arinta weyn oo gafka weyn ee Ethiopia uu galay oo inuu kanaalka ku shidno oo Ethiopia ku ceebaysan tahay adduunka aan arinta aysan qarinin khaladaad protocol oo dhacay ma garanaysa hadii kale to madaxweynihii baa ka muhiimsanaad madaxweynaha sida loo soo dhaweeyay iyo inta ay ku qaatay inuu meeshii tago iyo ayaa waxay ka muhiimsanaanaysa qadiyadda weyn نيدو هيد إن محالي لهذا إن إثيوبيا إنه لا تقال سو معرض حكومة مهان دنت هذا مارتي خرج سجارة الله وسي هذا مركا وإن نقول كالو من عديك مركا إثيوبيا إنه دلوقتي نقال قالين وامضان تهاي لكن arintan ku saabsan protokoolka aniga ila ma aha inaynu buuq badan ka sameyno waxa midran ararkay madaxweynaha ugu dambeystii inuu tagay xaruntii AU-da uu galay oo ahayd muhiimadda uu dalka meesha u tagay shirkii uu hadalka jeediyay marka sidaas ayaa lagu dayn karaa كرتي اي جيرتو هدي كمال ميويدو انت انا كوغو در هدي كمال ميويدو اني عبشه جيرتلا اما بروتوكول حمدا اي سوماليا اي ادو ديبساتينا ما دام سوماليا اي سن ايتوبيا مرتو هاي مرتو تهاي اي يو ذا شركه او تكتي ميشا يعني ايتوبيا مرتي جرينيس لكن ما دام إذن توبي أسرع وح بايلاترال وح لبدا دلو دي حي أي يوذا شكر غير قليسي وحي عاوشاة أما إذن سوى مالذ أدو القادن كريم وح لو قد بين كري أي يوذا مركا إنت أي قادتي ما إلى ما إلى ما من داني قيلا ذا كيريس قرتي أريتان هذا دعضي دبلوماسية دا سوماليا وح يحي يحي وشي قبح أما كوكيني كرتان ما يكون كينيس وحي كو كينيس وجيجا وحي أي أيها دلك سوق كو وقفي دل درسي هين أي يو دكوا دشيران يو أنت كشيران هاي دين أي مارتي ولا على هذا مركي توبيا كو بيسن كو هشيس كأي أي لسه ما يسي حاجة سومالاند أو يو اللي ما إني قرنا يسوقين ده عدك تاي إني Somaliland ay aqoonsanayso marka waa gaf weyn oo dagaal dhalin kara
يعني دجال فايلنس يعني دجال رونا مارتي دوت كل انتان ماركا اثيوبيان كو ارنتاس اد بي وخل ديهين يدا يجا او حرونتي اي يودا اي يودا مرتجلسي ان عبشوين صوماليا يدل كلاتو اي كسامبيان يدنا يجا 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 عيب كوا صوماليا وحي يحيى محلي هذا محلي هذا بروتوكول كو اهان لهيد هدي انغو اي نو اهان لين قولاد مرتي غلينيس او لينا كعدن لها مركو وخا لغا عبريا ايتوبيا وي ميش لي جو كرتي ما دام حد انغو صبر كري او وادو قادن كري أن فريق فريلا أنا قدان عن لها ويرين لها حمضة قرتي وما بس ينبا أما ربيتان يبغى يكون فرحان إني إن يجحنا تيان ما بس ينبا فرصة داس لكن هذا يقولك كل أيام يسنت هاي ويجي تبيان كوي ما هي نجمة قرتي أمباسدر maxaa laga fili karaa marka gudoomiyaha AU commissioner-ka hadda maxaa laga fili karaa inuu arintan ka sameeyo maadaama Soomaaliya ay daacwad gudbiso madaxweynihii hadlay oo qaabka loola dhaqmay iyo wixii dhacay uu banaanka keenay maxaa laga fili karaa marka AU commissioner-ka wax badan anigu kama filayo iskada arin protocol wuxuu san wali ka hadlin وسعد وسنوغا حدين ادى صوماليا وشيد سي اثيوبيا و embarrassment ايودا كوى و ايودا شرقي لغو اساسي نعم كي لغو اساسي اي اثيوبيا شبس مركا كوميشن مركا قدوميها مامولكا ايودا اما افريكان كوميشن كا شيرمان كودا نيكا موسى فكي لي وشادي وحويان وحو قفي وحالي كرا دريلكت اوف ماركتي ريسبونسبيلتي اما مسؤولية دي سي كما وصو بحن وحايا لي ارنتا صومالي توبيا لح ايو ذا شارتر كيدي اما فاوندينج ماركتي على برنسبلز كيدي الواحد قد بي يتيو انت ايو maxay ada adduun koodami oo ahay Soomaal dal kasta in madax banaanidiisa iyo wada jirkiisa la ilaaliyo marka taasi wax ka qaban waayeen AU ka qaban waydeen AU dalalka qaar ay ugu shaayba jirta oo maadaama ay sanahayn UN taad arkaysa inay wax badan ka qaban karin كتنينتا وحا ان رالي كاهين مركا يو انتا نواكحوك بدانتا اي يو دا مركا اي يو دي اتوبيان كيبا مرايكان كا ونغضي و ايسان خالت كاغ جوجي ايسان ديه كارين يعني شرق هان ويا عديسي اي يو دا ايغد يو انتا يو كلي ان اتوبيا خالدانتا هاي إثيوبيا خلدن ما يدهي لكن وحي يرادين أو مارت أضعف الإيمان وحي يرادين قرن مدى الصوماليا وحي السجان قرن مدى الصوماليا مدحبنا عن الصوماليا إن لا إله عليه ومقدس تهي لكن إثيوبيا وما إشيقين إن كان قضان حالي هذا لغن حمدهس مركة تاس وين بيبا وحقق بان وي مارت موسى فكي ايو قدهان مركب حاد كفي ليسا ارين براتكو كسابسا ان اي وحكي رهدان مركا سوماليدا سوحا او اك ان اي ارين تا خوريتو ومهمد مهم كينو ان اي كفر عديقان اي تاس كبرا شرقريان ايو ده ايو ايقاد ايو قولادي كالتو باركتي إنه نجي يتوبي حبنا كوضعنا قرتي حد أرنتان دعذي كدي أمباسدر
محتى لا بقى أو أي صوماليا قادي كرتا أما الله غفل الكرام أنا أقول سيدي إلا تهي صوماليا وحافي عن إنه يكون مشقوشه وليس كسارته دفاع أما إلى أنت من ماذا محالي هذا يو قرن ماذا صوماليا وإثيوبيا ذلك كله تو كحد جد بيودن كديدو وأي ما دام إن الحوك تشوتشين كريم Soomaaliland iyo aanu leenahay waa naga mid adduunku aqoonsan yahay aynaan xuduudkeedii aynaan inagu joogin oo qaranimadeenni aysan weli inoo dhammaystirayn laakiin waxaynu leenahay de jure sharci ahaan ayaa adduunkii aqoonsan yahay inaynu in laynoo ilaaliyo midnimada iyo qaranimada madax bannaanida dalkeenna marka taas inagoo sharcigaas ku adkaysanayna waa inaynu etoobiya aynu ku ceebayna ku khasabnaa inay arrintaas ka noqoto wixii intaa ka sokeeya diblomaasiyadeenna waa inay tahay mid maxaalia dulqaad iyo degalaan muujinaysa oo aynaan waxyaabo side issues ah waxyaabo maaragtay yaryara oo dhinaca xataa haddaynu ku saxsannahay inaynaan ku mashquulin oysan naga qarinin aysan ka muhiimsanaanin madaxweynaha gaarigu raacay sida loola dhaqmay inaysan ka muhiimsanaanin qadiyadii weyneyd oo inoo tiilay qadiyada weyn markaa u imaato ambassador tan iyo intii mathalan ay bilaabatay xiisadan aad ayay u cabanaysaa soomaaliya cabashadeeda in badan waa maqlaynaa dhinaca ethiopiana way aamusan tahay diblomaasiyad ahaan arrintaas macnaheedu maxay tahay maxay ka dhigantay arrinta macnaheedu waxay ka dhigan tahay ethiopia inay khalad cad ku jirto adduunku ku ceebeeyey hadday ceeb garato sharcigu iyaga ka jiro ay sameynayaan indhaadeeg iyo dembi ay ka gelayaan soomaaliya iyo adduunka ay ka gelayaan oo sharciga adduunka u yeelay jebinayaan marka inaguna dee waxaynu ilaashanaynaa maaragtay qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna iyo midnimada dalkeenna oo adduunkuna noo aqoonsan yahay annaguna aanu rabno marka etoobiyaanku waxay la aamusan yihiin dembiga ay galeen way og yihiin inay ceebaysan yihiin iyo haddee indhaadeygooda ku saabsan inay dembigaas ku sii adkaystaan oo waxay aaminsan yihiin dhaqan la yidhaahdo international relationiska theoriskooda waxaa ka mid a dad badan aaminsan yihiin inay jirto wax la yidhahdo real politique oo ah xoogga ayaa taliya marka waxa israa'iil ee khaza ka samaynayso oo waxa maxaalia ruushku ka samaynayo ukraine waa waxa maxaa la yihahdaa ethiopia ay ka samaynayso maaragtay maxaa la yihahdaa somaliland marka dadka aaminsan real politique ayaa adduun ka taliya waa waxay maaragtay maxaa la yihahdaa ay waa waxay sheeganayeen oo ay ku faraxsan yihiin laakiin fikir kalaa jira oo ah adduunku wuxuu ku kala badbaadaa sharci iyo nidaam lagu heshiiyey marka sharciga nidaamkaas ayaa ka muhiimsan xoogga maxaa yeele xooggu maanta waad xoog badan tahay berri waadan xoog badnaan karin marka waxa la yidhaahdo maaragtay shariicatu lqaaba ama xukunka maaragtay baadiyaha maahane jiqda maaragtay maxaa la yidhahdaa uusan jirin ahay duurka uusan jirin wax maaragtay dadka dhaalinaya xoog keliya ah hadda xooggu waa al ayaamu tadaawulu bayna annaas carabiga waa taqaanaa maalin boqola xoog badnaan karta marka qoladii xoog badanba hadday qolada kale ku maaragtay ku xadgudubto adduunku waa isdhex yaacaya qof maaragtay dal ku badbaadayaana ma jiro marka
arintaas Itoobiya waa ku caabisay inay aamusan tahay inaguna qeyninayno iyaga xoogu ma aha. Waxay muujinaysaa inay iyadu ay maaragtay maxaa la yiraahdaa ay caabisan tahay. gartay maxaa u malaynaysaa ambassador inay ku dambayn doonto arintan adduunku qaybo badan uu leeyahay soomaaliya madax banaanideeda in la ixtiraamaha fiican laakiin aysan etoobiya la hadlaynin etoobiyana ay kusii adkaysanayso ciidamo iyo wafdi kamida uu imanaya weliba somaliland iyo meelahaas arintaas ugu dambeynta maxaad u malaynaysaa inay ku dambayn doonto marka aad eegto in ethoobiya ay isku raacsan tahay red seaga ama badacas inay access u yeelato etoobiya oo dhan ay isku raacsan tahay laakiin qabaaisha ay ku kala aragti duwan yihiin oo meesha mathalan tikreega uu rabo bad in loo raadsado dhinaca iyaga xigo iyo mathalan eritrea meesha amxaaradu ay rabaan badda in loo raadsado dhinaca iyaga xigo oo ah dhinacaasi jabuuti oramadana sida axmed abiy ka muuqato uu ku dadaalaya hadda intuu xooga leeyaho uu dalka ka taliyo in badda loo raadsado dhinaca soomaaliya oo ayaga oramada ay xigto maxaa u malaynaysaa arrintaas inay ku dambayn doonto horta dee Itoobiya gudaheeda iyo goboladeeda iyo qowmiyadeedu waxay ku kala duwan yihiin. Anigu xoogaal uma ihi oo Tigraaygaasaan raba amxaaradaasaan rabta oramadaasaan rabta waa arrin xoogaa idhaafsiisan. Waxaan si ogahay in ilaa iyo hadda Itoobiya markay Tigraay ka tirin amxaare ka tirinayeen inaysan isku dayin inay xoog ku qabsadaan maxaa la yidhaahdaa xeeb dal kaleeto. Eritrea oo ay sheeganayeen muddo dheer Itoobiya qayb ka mid ahayd ayay waqtigii Tigraaygu ay tirinayeen ama maxaa la yidhaahdaa EBLF-ta ama EBDRF wax la yidhaahdo ayay u ogolaadeen inay xorimadooda Eritrea siiyaan. Dabcan Asayasa Afwerki oo Eritrea ka taliya iyo Mele Zanawi oo Itoobiya ka tirinayay way isu soo hiiliyeen oo waa isla jabhadeeyeen. Marka saaxiib bay ahaayeen inkastoo ay dagaaleen markii dambeeto dhul yar ay ku dagaaleen oo maaragtay xaniyataabada laakiin waa iyagii ogolaaday Eritrea inay ka goosato. Markaasay waxay noqdeen maxaa la yidhaahdaa landlocked oo markii horeeto waxaa haysteen dekedda Masawac iyo Casab iyo haysteen. Marka wayba u bareereen inay maaragtay dekedihii ay xataa iyaga ka tirsanaa marka ay sii daayaan. Sidoo kaleeto waxay la dhaqmaan Jabuuti oo ay nabadgelyo kula dhaqmaan oo ay dekedooda isticmaalaan. Soomaaliya oo deris la ah oo xeebta ugu dheer leh Afrika iyadana way daneyn kareen inay maaragtay xeebaha Soomaaliya sida Jabuuti oo kaleeto ay maal gashadaan oo ay noqoto meel ay adeegsadaan. Laakiin arrinta tan ah xoog baanu ku qaadanaynaa deldelisa dhulkii sida hadda ay ka sameynayaan maxaa la yidhaahdaa Somaliland waa dee gef ayaba oo sharci jebina waana arrin ku gaar ah ninkan hadda u eeg inuu waalan yahay oo abi abi axmed ah. Abi axmed by the way Itoobiya gudaheeda waa qasan tahay marka laga tago taariikhda ay leedahay iyo magaca ay samaysatay adduunka samaysatay oo sababo badan ah oo hadda aynaan gelaynin tirada dadkeeda iyo xarun u ah iyaga oo hadda ka hor noqday dalkii afrikaanka ugu horreeyay oo dal yurubiyaana dagaal ku jabiyey dagaalkii 1896 adawa loo yaqaano weligood lama gumaysan la yidhaahdo maaragtay westigu ay feybar garayn jireen iyo istiguba. Marka waagii ruushka aynu saaxiibka la ahayn uuna ka tegey maaragtay rabitaan jacayl Itoobiya u qabaan maaragtay because of tirada dadkeeda iyo taariikhdeeda iyo waxaas. Marka laga soo tago taariikhda ay lahaan jireen hadda waa dayacan tahay. Dayacana in badan waxaa ka mas-uulay ninka hadda jooga oo abi la yiraahdo oo u dhaqmaya sidii nin maaragtay biqbiqlaah oo
maaragtay maxay dhahayaan digaag madaxa laga gooyey dalkiisa colaad badan ka jirto dagaalku la galay Tigraayga waad og tahay oo maxaa la yidhaahdaa baabaca badan keenay waad og tahay in oromo ay colaad ay ka socoto dagaal iyo ka socdo waa ogtahay amxaaradii ooay markii hore isla jireen markay eritreyaanka markay la dagaalamayeen maxaa la yidhaahdaa Tigraayga hadda meeshay wax ka marayaan waa ogtahay garta xiriirka eritreya iyo isagu hadda inaysan fiicnayn xiriirka isaga iyo suudaan aysan fiicnayn oo suudaan dhibtooda uu qeyb ka yahay soomaaliya hadda saa ku sameynayo marka ninkan hadda wuxuu ogyahay nin waalan marka aniga waxay ila tahay in sidaa wax loo arko la xoojiyo la highlight gar la muujiyo khaladka uu ku jiro go'doonka uu ku jiro eritrea ayaa madaxweynahoodu iyagana dhaqankaasoo kaleeta leeyahay oo mar go'doon gaarsiiyey maxaa la yihahdaa dalkiisa dadkiisuna hadda dayiciisii weli uu ka muuqdaa marka ethiopiana waxay oeg tahay inay dhankaa u socoto marka intaysanba inaga dhulkeena gaarin waxay u egtahay inay iyagu ay burbur dhexdooda ah uu imaan karo uu ka mas-uul yahay ninka kan waalan anigu hadalkaa markaan dhahayo hadal iska caadi fadiyo yacay ah aabbaha wasa maaha waxa weeye wa xaqaaiq baan ku salaynayaa abi inuu maaragtay rajadii laga qabay markii uu imaanayo ahayd in dadka isla degan dariska ay walaalo yihiin oo annagu xataa aan mar aaminay oo ahayd in laysu furmo layskaashado dalalka IGAD ay maaragtay hal mid noqdaan aan biisa laysaga baahan layskaashado dhaqaalaha layska kaashado sida dalalka west africa ka jirta ECOWAS iyo maxaa layihahdaa koonfurta africa SADC qolada la yihahday sidaas rajadeedu ahayd hadda wuxuu marayaa in ethiopiana ay burbur ku dhowdahay dalalkii dariska ahaana uu kulli la dagaalsan yahay marka isagu weji ma haysto innaguna hadda dowladdu sida u dhaqmayso ilaa iyo hadda marka laga reebo hadda buuqan ugu dambeeyey oo aad moodid inuu nooga weynaaday madaxweynaha gaarigiisa iyo soo daahidiisa inooga weynaaday dantii weyneyd aan u socono ahayd inaan dalkeena difaacno marka laga soo tago waa ku saxsannahay inaynu dalkeena iyo qarannimadeena iyo midnimadeena ilaashano gartay ambassador maxaa dhici kara haddii soomaaliya ay u jarto xiriirka si dhammaystiran ugu jarto masalan ethiopia soomaaliya xaq bay u leedahay inay xiriirka u jarto ethiopia laakiin waxaad noqonaysaa qof xanaaqay fiiri diblomaasiyadda soomaalida in badan marka anigu arrimaha international relationska ka hadlo maaragtay waxaan u ekaadaa in maaragtay cudur daaraya maaragtay maxaa la yidhaahdaa ama fulaynimo iyo cabsiya dad ka hadlaani diblomaasiyaddu xooggeedu waxa weeye inaad adigu degan tahay qabiilooyinku markay isdagaalayaan ayaa raganimadu tahay in qabiilka kale 100 qof laga dilo dee diintii caqliguba ma qabo oo aad dad badan adiga kaa dhintaan ree hebel buu iska dhiciyey diblomaasiyadda iska dhicintu waxa weeye sida aad u kashiftid dalka kaleeto u muujisid dal kaleeto khaladaadkiisii ceebihiisa marka haddii hadda aynu inagu iyadoo adduunku inala jiro oo ethiopia ay ceebaysan tahay oo hadday kusii socotana laga yaabay in auda iyo igad iyo go-aan ka qaataan unt iyadoo xaalku halkaa marayo haddaynu inagu xiriirka u goyno ama aynu ku mashquulno protocol nala ka khalday waxaan u ekaanaynaa inaynu nahay dad fudud oo madax yar oo iska xanaaqaya marka aniga ma arko inaynu waxyaabaha yararkaa ku mashquulno inaynu attentionka inagu isku soo jeedino
ما أركي وحان أركا إلى إنه attention ك أبت إثيوبيا قف ك إثيوبيا إلى إنه كوها إنه وكا إنه كرتي إنه وين إنه هدا إنه حرير ك أجو إنه وحا نقول يا دود وحن نقول سام هذا الكل جوينت حريرك ماشي كان نقول له هاي إلى الشدة مرحبا أنا ده إنه إيو إيو من نمرة دركين سبجكتي بيها بدل معي تاها كرتي وأريد وضميتي عن وأريد تعد عن كده جيو إلى إنه كم مشغول له أريد بروتوكول بأنا جخل دمي رادة دن أما أنت إنه كم مشغول لهين موجين لهين كسر عن لهين إنه إنه عايز إنه إثيوبيا وحاي عايزه كرتي امباسادر وضميتي دولة الصومالية محات كل ترين لهيد قبل قبل البرنامج أما ورئيسي هذا الكيك هذا جدا بيجي بكل جرتي وحن كل ترين لها هنا إنه دلقات دبلوماسية ذات هي sophistication أما أقوى دبلوماسية ذات هي حرير عالمي إنه مو تشينه وإنه إنه وحياة بير يا رئيس أنا قد الفين أما أنا قد شيدين أما أنا قد مشغولين أرنتي وينيد وإنه قرك كل قرت كل هين وهيد هنا إنه إثيوبيا إنه واحد قدبتي سادة رادينا إنه إثيوبيا سي البحنيمو إيو دقنانشو إيو له إنينو إتوبي عيبه هذا موشينو وإيغات كم موشينو يو أنت كم موشينو أي يو دا كم موشينو دلالك بايلاترالي موشينو إنو إنو خصبنو إنو كود دالو إن لغو خصب إتوبيا إنو يكرنو قطو قلقا إيو دالكي كالاتو عريتاس قيب كعبا sidoo kale dadka qaarkood waxay ku talinayaan in wasiir arrimaha dibadda uu muhiim yahay xaaladan hadda lagu jiray xiisadan kacsan wasiir arrimaha dibadda markasta muhiim waa yani dal wasaaradda arrimaha dibadda adduunka oo dhan dhaqankeedu sidii yahay waa wasaaradda ugu muhiimsan haaliga hada dalka dal adduunka maanta tuulada ah oo حرير كعالمي وحكست كحرية هاي وزير كأريمه تبدو وماش أبوي مهم سن دتك قاربة وارك عن فهم سنين حرير كعالمي جاي دود عصر عسى أجرته دتك قاربة وارك وح أبوي مهم سن ضل هنا يتهاي نبض سجد يو ضل له الحراء يو ضل له الضبقة له يو محلي هذا ضد معارضة وضد كايا العير سدو معارض كله تبرد الرئيس يو وحاسي ما أها ماركتي وفهم حمضة دولة نمضة وحوية وزير كأريمها دي بدو إيه وزير هذا كلا أردن إيه هي أدها دل كو نبي ومهيم إن الشقيان والمركز الجيران هدي قال لا سنجرو إيه هدو سنجرين هدا نباهيد وابكسي بدن تاي مركا تاسو أرينو تعالى محالي هذا حكومة دا لكن وزير كريم هادي بدو مركز تو مهم يه وزير هذا كرتي شكرا جزيلا لك أدي أدي يوم هاد سنتهاي